مواطن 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 وحتى هاي مواطن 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 لا تركرو كوميشن كدور الشوين كسوماليلان هي حالي كود واقي إن أي سوق بجبيين أفرتي مالموت إيه لغو ترك علي إن لغو ديوانجريو وجه اللبات إيه ديوانجرين تعود بيعيا وحنا كور بيعيا كوميشنير عبد الفتاح أو كميدا حنا عصر سريع إيه كوميشن كدور الشوين كسوماليلان وحنا ويجري أنت هاي بيشو تهاي labadi bishii 2019 2020 waxaan Ilaahay ugu mahadinaynaa in ay ino bilaabantay soo xiritaankii gobolka Awdal goobii diiwaan gelinta ee dib looga furay sida aad arkaysaan imanka waxay ku soo hoyeenayaan xaruntii lagu talo galay inay ku soo hoydaan oo ay soo guriyo noqonayaan agabkii shaqaalihii ciidamadii amniga oo dhamaantood ka hawlgalay hawshaasi ay si habsami ah ugu socon lahayd sidoo kale isla maanta waxa uu ku qabtay shir jaraa'id gudaha magaalada Buurama waxaana uu sheegay in uu kala diray hawlwadeenadii gaadiidkii iyo ciidamadii amniga ee ka qayb qaadanayay diiwaangelinta muddada ay dib ugu kordhiyeen ee komishanku ay isla garteen komishanka Cabdi Fatax oo markale arintaasi arimo kale ka hadlaya ayaa waxa uu yiri sidoo kale waxa maanta guud ahaan gobolka Awdal inooga hawlgelaya goobo xuduudaha ah oo kooban oo saddex isha ka hawlgelaya goobaha ay ka hawlgelayaana waxa weeyaan Garbahaadley, Gorayacawl, Ashaacado, Cunaqabad, Xariirad iyo Looyacado lixda goobood waa goobo hara ku sii noqday markii la arkay culayska saaran xuduudaha oo ay sii joogi doonaan maanta berri iyo sahan dambe saddexda cisho ay ka sii shaqayn doonaan sida aad la socotaan sidoo kale waxa maanta ka bilaabmay gobolka Awdal wajiga labaad ee aynu ugu talagalay inaynu ku xoojino isdiiwaangelinta dadkii aan hore isu diiwaangelin kuwaas oo ahaa dadkii da'da qaangaaray iyo dadkii aan hore u helin fursad iyo dadkii kaarku ka gubtay goobahaasi waxa ay ka hawlgeli doonaan gudaha magaalada Buurame Ardaale Hanuuninta Sheikh Cali Jawhar dugsiga qoorgaab iyo taraafikada ama qorsheynta qofba siduu yaqaano shanta goobodna waxay ka hawlgeli doonaan gudaha magaalada oo isla maanta hawshooda bilaabi doonaan goobaha aynu soo sheegnay ee ay ku sugan aynu ka hadalay waxay u adeegi doonaan dadkii aan fursad u helin inay iska diiwaan geliyaan goob kasta oo ka mid ah degmada Buurame gudaheeda sidoo kale waxaa jiri doona goobo warwareegaya oo ay degmooyinkuna leeyihiin oo meelo gaar ah ku hanka doona oo lugahaya waxay ku hanka doonaan Garbadadar, Geerisa, Gargaara iyo lugahaya halka ay Seyla ku hanka doonaan oo imakaba uu ku sugan yahay kidkii uu gaaray ama sanduuqi gaaray Habaas, Xariirad, Cali Weeci iyo Seyla iyo Fiqi Aadan goobahaas isagana isaga daab qaadi doona muddada 7 cisho ah ee soo socda halka degmada Bakina ay goobtaasi ay ka hawlgeli doonto Dila Cali Xayd iyo Baki sanaduuqda aan sheegayo ee goobaha ka hawlgelaya maalin maalin ayay ka hawlgeli doonaan ama meelaha qaarkood 2 cisho duruuftooduna kolba waxay sida safarka tabi isla bedeli doonaan marka ay u timaado iyadoo guddoomiyaasha degmada komishanka ee heer degmo naan lala socodsiin doono goobahaasi siday u shaqayn doonaan wixii macluumaadana ay runtii ka heli doonaan ayaanu ugu talagalay in iyaguna ka sii shaqeeyaan waa waji isaguna kooban oo dadka haraaga ah loogu talagalay goobaha dambe ee aan sheegay ee wajiga labaad ee ahaa kuwa ku sii haraya iyaguna degmada inay ka shaqeeyaan waxay leeyihiin arrimo u gaar ama sifaad gaar ah wuxuu dooran karaa goob kasta oo ka mid ah degmada ha noqoto min daraf ilaa daraf waxa ay u saamaxayaan goobta haddii uu tago inuu dooran karo oran karo goobtaas ayaan isu diiwaan gelinayaa inaan kaarkayga aan ka helo aan ka nocdeeyo Maxamed Cabdullaahi Dabshid Kalsan TV magaalada Buurama Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Macmiil ma ogtahay shirkadda Dahab Shell ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasi la kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-Dahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Waliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda adigoo lacag u diri kara qof kale wax ku iibsan kara hawlaad dibadeed samayn kara lacag dhigan kara kalana bixi kara akoonkaaga Dahab Shell in ka badan $162 caalamka ayaad si toos ah xaddi kasta lacag ugu xawli kartaa
أبك الذهب بلاس شركة رؤية شخصيات انتبا أدقوا استعمال يا أبك الذهب بلاس وحد أذيك الذهب بين لعب ودري كرتها كنا ما مولي كرتها إن كبدن دوركم أذيك إن بس يا دلك كينيا يا تسجل لعب وحولي كرتها حد كستا أدقوا الله سعون كرا دمان ندغ دغيد هذا مالي ديت إيه ذهب إيه بنكي قاعد أذيك إذا الصمت لا يا ذيك لك إيه ليس أبك الذهب بلاس مركز تي مركز تبع كو استعمال أبليكيشن الذهب بلاس